wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka, safiiradeena Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, wufuudda ka kala socota dalalka Ingiriiska nahay ee Itoobiya iyo Kenya, iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay nolosha aragti wadaag sanadlaha ah ee uu soo qaban qaabiyey mahadka Heritage. Dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa maanta sharaf ii ah in dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo mahadka Heritage igu casuumaan munaasabadda xiritaanka shirkan ee kulmiyey maskaxda dadka Soomaaliyeed ee ka kala yimid gobolkan aan degno iyo meelo badan ee dunida inteeda kale ah. Waxaan ka mahadcelinayaa taageerada iyo isgarab istaagga dhinacyada siyaasadda, bulshada iyo amniga oo ay dowladda aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay hadda iyo jeer la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan shirweynihii taariikhiga ahaa ee dib heshiisiintii Soomaaliyeed ee Carta, kaas oo lagu soo dhisay dowladdii kumeelgaarka ahayd ee sanadkii 2000. Sidoo kale, dalka Jabuuti waxa ay dalka Soomaaliyeed u soo dirtay ciidamadeeda oo ah ciidamada heer walaal nabad ilaalinta AMISOM, kuwaas oo si wax ku ool ah oo ay walaalnimo ku dhahan tahay uga qayb qaata nabad ilaalinta Soomaaliya. Sidoo kale, waxaan bogaadinayaa madasha aragti wadaagga Soomaalida ee sanadlaha ah, taas oo ah madal kulmisa halbdoorka Soomaaliyeed ee dacallada dunida, gaar ahaan Geeska Afrika, laguna garfeeyo amuuraha quseeya Soomaalida gobolka. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa doorka dumarka ee shirkan, gaar ahaan doorka kaalinta dumarka ee nabadaynta Geeska Afrika. Ka dowlad ahaan, waxaa naga go'an xaqiijinta qoondada haweenka, iyadoo ilaa hadda ay gaartay 52% kuraasta aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa waajib nagu ah inaan ilaashanno waxyaalaha naga dhexeeya ee isku keen haya innaga oo ku kala nool xuduudo iyo calamo kala duwan hoostooda, isla markaana ixtiraam iyo isfaham kula nool dadyada kale ee aan dan wadaagta nahay. Dowladda Soomaaliya waxay u taagnayd, welina u taagan tahay ilaalinta mabaadi'da jiritaanka iyo danaha dadka Soomaaliyeed, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba. Waxaan sidoo kale qirayaa in madaxweynaha dowladda iyo shacabka Jabuuti ay waqti, maal iyo maskax badan ku bixiyeen garab istaagga dadka Soomaaliyeed ee degaan kasta ee ay kasoo jeedaan, gaar ahaan xilligii adkaa ay oo ay burbursanayd dowladda Soomaaliyeed ee budriga u ahayd matalaadda iyo isku haynta dadyada Soomaaliyeed. Haddii aan u soo laabto shirkan oo aan si dhow ula socday maalmihii la soo dhaafay, waa mid ku soo beegmay xaqiiqdii waqtigiisa. Gobolkan waxaa ka jiray degenaansho la'aan siyaasadeed oo u baahan in si qoto dheer looga boodo si loo fahmo ubucda dhibaatada, xal waarana loo helo. Dhibaatooyinka gobolka waxaa kaloo sabab u ah heerka faqriga ee bulshooyinka, dhaqaalaha aan lahayn koboc joogto ah, masiibooyin dabiici oo soo noqnoqda, shaqla'aan baahsan, iyo argagixisada diinta Islaamka si qaldan u fasiratay. Sida jadwalka shirka ka muuqata, waxaa shirweynaha lagu lafaguray arrimaha ka aloosan Geeska Afrika oo ay Soomaalidu tiro ahaan tahay qowmiyadda labaad ee ugu tirada badan,
iyadoo ay xusid mudan tahay in soomaaliga joqraafi ahaan ay gobolka uga nooshahay goobaha halbowlaha oo ah dhaqaalaha iyo xiriirka caalamka. Si kastoo u jiraan caqabadaha aan kor ku soo xusay, haddana waxaan hoosta ka xariiqayaa soomaali ahaan aan haysano fursadda ugu fiican ee geeska afrika haddii aan si wada jir ah uga shaqayno xal u helidda mushkiladaha. Haddaba aniga oo ka duulaya dareenka dadka halkan jooga iyo guud ahaan dadyoga soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda dalka uu haatan ku sugan yahay, waxaan idinla wadaagayaa in xaaladda hadda soomaaliya ee doorashada ay dalku maraysa meel wanaagsan, inkastoo ay jiraan tabashooyin la xiriira daahfurnaanta doorashada. Si aan tabashooyinkaas wax uga qabanno, waxaan qaadanay tallaabooyin dhowr ah oo lagu saxayo qaladaadka ka jira hufnaanta iyo daahfurnaan la'aanta doorashada. Tallaabooyinkaas aan qaadnayna waxaa ka mid ah la tashiyo aan la yeeshay golaha wadatashiga qaranka si looga arrinsado tabashooyinka soo noqnoqday, xoojinta madax bannaanida guddiyada odayaasha ee soo xulaya ergooyinka doorashada, adkeynta madax bannaanida guddiyada doorashooyinka electoral commissionka iyo ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Fursad in la siiyo goobjoogayaasha waddaniga iyo kuwa heer caalamigaba observeriska, anigoo ka jawaabaya dareenka ay ka muujiyeen shacabka soomaaliyeed daahfurnaan la'aanta doorashada, gaar ahaan dadka ay sida gaarka u qusayso ee musharaxiinta ah, waxaan noo qorshaysan kulan uu golaha wadatashiga qaranka ugu arrinsanayo xoojinta daahfurnaanta iyo dardargelinta doorashada. Si doorashadu u noqoto mid ku dhammaata nabadgelyo, waxaan ugu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta dalka ee saamaynta ku leh doorashada in aan ka wada shaqayno in doorashadu noqoto mid daahfuran laguna kalsoonaan karo oo dalka gaarsiin kartana xasilooni siyaasadeed. Dad asxaabta ka mid ah dad halkan jooga oo kasoo qayb galay shirkan, dhowr su-aalood mar aan dhex maray su-aalo ayay weydiiyeen oo boobsiis ahaa oo uga weydiinayaan magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho aan ka yimid, iyagoo weydiinayo wareerka siyaasadeed ee Muqdisho ka jiro, meesha laga jiro siyaasiyiinta, khilaafkii is dhex tafanaanshaha siyaasiyiinta, iyadoo midba midka kale uu ku eedeynayo hebel waa dhuntay, hebel waa laga shakiyey, hebel meeshaasuu galay, hebel waa la qaatay, iyo cabsi joogta ama taroomaha dadka haysato. Sidoo kalena waxaa la isweydiinayaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Cabdiraxmaan Waaidaan, talayna wadamadii uu tagay ayaa dhabarka ka soo taabtay, muxuu la aaminsan yahay? Wax kale lama aaminsani. Dharigii saddexda dhadhaab u dhexeeya ayaan ahay miday tahay madaxda dowlad goboleedyada aada ogtihiin doorashada kaalinta ay ku leeyihiin, hadday tahay musharaxiinta, hadday tahayba xafiiska madaxweynaha. Marka dharigaas sida wasiirka arrimaha dibadda uu Jabuuti uu sheegay, ciradu waa ugu taalla laakiin si fiican nima soo fiirin. Marka su-aalahaasoo dhan waa la weydiiyey, waxaan umalaynaa su-aalahaas waa laga dhegsan yahay cid dhabarka naga soo taabatay iyo cid aan u dhignayn midna ma jirto. Doorashadu waa qabasho. Waxaan kale u sheegayaa dadka magaalada Muqdisho ku nool oo intaas walwal haysto, intaas walbahar haysto, waxay u badan yihiin dad ku badan dhiigga wadaniyadda ama wadani jacaylka. Saan la socotiina dadka magaalada Muqdisho jooga meel kastoo dalka Soomaaliya ay wax ka dhacaan waa dadka keliya oo u danqada. Tusaale ahaan haddaan u soo qaato wixii ka dhaca Dhuusamareed, wixii ka dhaco Gareebe, wixii ka dhaco Kismaayo, wixii Baydhabo ka dhaco, dhammaan goobahaas lagama dareemo, waxaa laga dareemaa magaalada Muqdisho. Marka waxaan u bixinay shacabka Muqdisho roobkii ka da-o Gareebe ama Kismaayo ama Baydhabo ama Dhuusamareed, waxaa laga dareemaa ama dalada ay kala baxeen Muqdisho. Marka waa dad dareenka aad u leh. Mudane mar weyne
dambi ugu soo noqdo inkastoo xasaaradaha ka jira gobolkan ay u noqon karaan kuwo gaamiray haddana waxaa jira fursado xal waara loogu gaari karo fursadahaasi waxaa ugu muhiimsan in dhidibada loo aaso siyaasad loo dhan yahay oo ku dhisan sarraynta sharciga iyo is-aqbalaad sida aan ka barannay dalkan aan joogno xeerka ciisaha ee odhanaya xeer waa xakamo taas oo muujinaysa in dhaqankeennu uu dhiirigelinayo ku dhaqanka sharciga walaalayaal gobolkan waxaa iiga muuqda runtii yabadiilo wanaagsan iyo mustaqbal ifaya marka aan fiiriyo dhalinyaradiisa aaboon bulshadiisa nabadda jecel khayraadka dabiiciga ah iyo meesha istaraatiijiyada uu gobolkan ku yaallo waa mas-uuliyad dhammaanteen la saaran sidii aan uga faa'iidaysan lahayn aan ka fikirno fursadaas sababay noo jirtaa waxaan mar kale u mahadcelinayaa madaxda iyo shacabka jamhuuriyadda jabuuti gaar ahaan madaxweynaha jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle sidoo kale waxaan dagaawinayaa maxadka heritage oo cilmi baarista oo sanad walba qabta nolosha aragti wadaagga soomaalida oo ah meel lagu shiiro maskaxda iyo caqliga soomaaliyeed waxaan ku soo gunaanadayaa orah aan aada u jeclahay oo ka mid ah xeerka ciisaha taas oo odhanaysa ciise waa ciise nina nin caarab ma dheera laakiin waxaan ku bedelayaa soomaali waa soomaali qofna qof caarab ma dheera waa maasantiin hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.